ardaydana tiradooda ay gaaraysay 100 arday ayaa soo gabagabeeyay seminar lagu baranayay cilmiga caafimaadka kaas oo ay qabatay jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Muddadii 2 bilood ah oo seminarka socday ayaa ardaydan waxay aad u barteen qaybta shaybaarka ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii ay ku gabagabeenayeen seminarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda Jobkey, waalidiin, arday iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacaddaasi Cabdicasiis Cagane. Salaan kadib, runtii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn in aan idinkala qayb qaadano xafladdan. Qaybtii ugu horreysay ay ku qaadanayaan ama ay ku soo gabagabeynayaan ardayda kulliyadda laboratoriga, oo runtii aan aaminsanahay in ay wax weyn ay runtii ay u qabteen, ay ka barteen jaamacadda inta ay baraatikada u waday. Runtii waxaan dareensanahay marka laga hadlaa cilmigan laboratoriga ama cilmigan la yiraahdo shaybaarka, waa takhasus runtii aad iyo aad u fiican, u wanaagsan, xirfadiisana meel kasta laga heli karo sida aad dareemi kartiin. Waxaan dhihi karnaa marka laga hadlo caafimaadka, sida uu sheegay Dr. Ridwan, medical laboratory-ga waa indhaha dhakhtarka. Dhakhtarka go'aan ma qaadan karo, wax uu qaban karo ma laha hadduusan helin qalab sax ah iyo qof professional ah oo si sax ugu shaqayn karo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waalidiintii ka qayb gashay ayaa iyana hadalo kala duwan halkaasi ka jeediyay. Dhammaan ardada laabka ee maanta loo soo xirayo seminaarkan qiimaha badan leh ama baraatikadan muddada soo socotay oo aad iyo aad aan isleeyahay waxay waxtar weyn ku yeelan doontaa howlgallada mujtamaca ay u qaban doonaan ardada Jobkey bulshadooda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ardaydii dhammaystay seminaarkan oo qaab muuqaal ah u soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ayaa gabagabadii u mahadceliyay maamulka jaamacadda Jobkey. Waxqabadka ee jaamacadda Jobkey inoo qabatay ma aan mid halkan lagu soo koobi kara, way u qalantaa ammaan. Dhan walba way naga caawisaa, haddii ahaan lahayd dhankii aqoonta, haddii ahaan lahayd dhankii financiga. Waa aada ugu riyaaqnay, runtii ma qiyaasi kari dareenkayga. Waxaa la jareynaya dabcan, waxaan u maleynaa farxad inay tahay. Jaamacadda Jobkey ayaa ka mid ah jaamacadii ugu dambeeyay ee laga hirgeliyay dalka, waxaana muddooyin ku dambeeyay ay sameynaysay isbeddel lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi, iyadoona hadda ay muuqanayso tillaabooyin horumar ah oo ay jaamacaddaasi samaysay. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.